بسم الله الرحمن الرحيم وهرين الله يا مهله nagu simay maanta inaynu halkan soo nimaadno kooxdii koobaad ee ciidanka dibdamiska ay ka howlgeli lahayd degmada Berbera maanta soo gaadhan degmada Berbera ilaahay baa ugu horeyn ku mahadlay arrinkaas marka labaad badan xog hayay badan agaasimayaal iyo marti sharafta kale waxaan ku soo dhaweynaynaa kooxdii koobaad ee loo soo dooray inay ka howlgasho degmada Berbera ay ka tirsan ciidanka dibdamiska qaranka kooxdaas oo ka kooban 12 xubnood oo isugu jira mas'uuliyiintii hogaamin lahayd darwaladii ka howlgeli lahaa iyo xubnihii kurugaha sidoo kale waxa la socda kooxda gaadiid ka kooban 3 gaarigii dibdamiska ahaa gaarigii booyadaha ee caawin lahaa marka howlgal dhaco iyo gaarigii maamulka saddexda gaadiidna waa la socdaan 12 xubnood marka saddexaad waxaan isku wareejinaynaa maamulka degmada Berbera gaadiidka saddexda ah oo ah gaadiid aad iyo aad loo soo tiiyay haday tahay qalab ahaan iyo haday tahay howlgallada si u fulin lahaayeenba ugu horeyn ilaahay baa mahad leh marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa taliye Cabdicasiis iyo unugan bedelka ee uu wado ay noo keeneen ee damdamiska halkan noogu keeneen marka labaad ciidankan wuxuu daba socdaa runtii wada shaqayn aad iyo aad u muhiim ah noo bilaabmay ciidanka damdamiska qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanay ku yimaadeen inay nala shaqeeyaan ay noo joogaan muddo 6 bilood ah inta ay ku jiraan tababarka ama ay soo qaadanayaan aqoon kororsiga ku saabsan la dagaalanka iyo la tacaalidda dabka shaqaalihii loo qaatay dhawaan ciidanka damdamiska ee gobolka Saaxil gaar ahaan magaalada madaxda ama degmada Berbera oo muddo 6 bilood ku maqnaan doona magaalada Hargeysa imikana uu u bilaabmay tababarkii runtii aad iyo aad waxaan ugu hanweynahay oo aanu u hubnaa ka bacdi markii aanu aragnay hoggaanka ciidanka qaranka ee damdamiska nidaamka iyo systemka ay wada shaqeynayaan kala dambeeyntooda iyo maamulkooda tirahaan markayna eegno ciidanka halkan maray waa 12 laakiin si tayadooda taya ahaan iyo gaadiidka la socda inay noqon karayaan qaar ka qabtiri kara ama la tacaali kara wixii dab ka kaca magaalada hadii ilaahay yiraahdo ilaahay naguma keeneen marka hore ilaahay baa mahad leh maanta farxad labaad bay runtii noo tahay xiriirka in muddada dhow isla qaadanay ciidanka damdamiska qaranka iyo jarankooda agaasimahooda iyo madaxda kale iyo dawladda hoose magaalada Berbera oo aan bil ka soo wareegin ama bil gudaheeda in midhadhalkiisi maanta halka marayo in ciidan 30 ku dhawina ama 30 ahayna uu u xiraysan yahay degmada Berbera ciidanka qaranka ciidan kale oo kamidna ay maanta halkan joogaan oo Hargeysa ka soo amba baxay saaka kana howlgeliyeen magaalada ayna xiradoodii koowaad maanta yimaadeen markii ugu horeysay waa maalin taariikhi ah runtii ma hadda alla ka sokow waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxii damdamiska ee degmada Cabdirashiid iyo shaqaalihii runtii in handle gareyn jiray ama xafiis in xaruntan gacanta ku hayay oo shaqo aad weyn ka soo qabtay degmada muddo dheer iyagoon waliba ciidan si rasmi ah ugu tababaran aan ahayn laakiin aad u shaqeeyay abaalkoodana runtii aan u hayno degmada iyo dadweynaha reer Berbera ay ogyihiin shaqada ay qabteen aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxa damdamiska wuxuu ahaa madax qaybeed imkana qayb kale oo dawladda hoose baa loo dhiibay saas lagu wareejiyay teamka kalena waaxda ka tirsanay hawlaha maxay tahay arrimaha bulshada ay toos ugu wareegeen maanta laga bilaabo waxa xeerada mas'uulka ah ciidanka damdamiska qaranka waa ku soo dhawaanaysaan waxaan kale aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa saraakiisha ciidanka damdamiska qaranka oo ugu sareeyo jananku oo runtii wada shaqaynta waxa muhiim ah in la isla fahmo in qaranka loo wada shaqaynayo aanu isla fahamnay islana qaadanay in qaranka loo shaqeeyo runtiina jananka iyo maxay tahay agaasimihiisa guud iyo saraakiisha kale iyo ciidankaba waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaa shaqada ay hayaan anigu dhawaan baan tagay xarunta guud ee ciidanka damdamiska qaranka waxaan ku soo arkay wax mudan in la sheego runtii nidaam iyo kala dambeyn iyo discipline noloshana intaas ay ka bilaabantaa hadduu meesha nidaam jiro discipline iyo kala dambeyn ay jirto oo amirtan sida loo kala qaadanayo inta kale shaqada la qaban karaya runtii dhammaantiin min sarkaal min janal ilaa iyo askari waa ku amaanantiin shaqada qabateen iyo shaqada haysan iyo sida isu dhisteen idinka waliba ciidankii ugu dambeeyay qaranka la dhiso runtii waa ku dheeradeetaa
waxaan idinku soo dhaweynaynaa magaaladiinnii waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmadii berbera waxaan idinku soo dhaweynaynaa dowladda hoose oo gacantiina midig runtii noqon doonta idinkoo aan dareemin doonin maxay tahay inaad meel kale ka timaadeene kalsooni buuxda ku qabi doona inay magaaladii joogteen u shaqaynaysaan waxaa si dhow idinla shaqayn doona oo maxay tahay hadday induction tahay iyo haddii tusita magaalada tahayba madaxa hore dabdamiska iyo agaasimaha arrimaha bulshada iyo tiimka inta kale u baahataan aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya waana mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu